بسم الله الرحمن الرحيم. waxaanu ka hadli xog aad gelisay barnaamijka la yiraahdo SBSS oo aad ka shaqeysay natiijadii sidii aad ugu bedelan lahayd Word ama Excel oo aad desktop-ka aad u dhigan lahayd aan Word-ka ka horeeyo tusaale ahaan waa tan xogtayda halkan taala xogtan aan doonayaa inaan Word u bedelo waa barnaamijka ka dhex saaro laba dariiqaan u maray dariiqada koobaad kolba inta doonayso aan sidaa ugu dhufto halka right click dheh copy u qaado halkii aad dhiganayso la soo bax waa ka faylkii halkaas aan dejinaya waaniga halka jadwalkii aan soo koobiyay dhigay oo waxba ka maqnayn wixii aad ka bedelasay qurxin iyo nidaaminaba halkan aad kaga qabanaysaa dariiqada labaad xogtayda baan ku noqonaya xogtayda markaan ku noqdo file baan soo furaya waxaan tagayaa export markaan tago halkaas aan ku dhufanayaa macnaheedu waxa weeyaan waa ka halka Word baan ka dhiganayaa Word baan ka dhigayaa halkii aan dhiganayo browse kan fur halkaas soo fur desktop-ka dhigde file-kan dhiganayana aan magac u bixiyo 99 baan ula baxaya yaani xogtan markuu Word dhigo magaca u bixi weeyaan Word-ka uu dhigi doono save baan idhi halka waxa ka muuqata in desktop-ka uu dhigi doono xogtaydan file-ka la yiraahdo magaciisa 99 oo DOC oo macna Word okay baan bal hadaba aan eego halkii uu dhiga aan eego halkan ka dayday file-kii 99 waa kan aan furo waa ka macluumaadkii ku jiray dhammaantii SBSS-ka oo halkaas soo dhigay labada dariiqaba waan u marayaa halka darsigeenu ku joogo